رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي محمد حسين روبلي أيا مانتا وحاو شير قدوميي شير لوغاها اللي حالة بني آدمني ياوارها كجيرا سوماليا وحا قبجوكا شير كاسي رئيس الوزراء كحقين مهدي قوليد وحا كلاقيب قلي وزيركا قرقاركا iyo arimaha bini'aadminimada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Beyle wasiirka qorsheynta Jamal wasaaradda caafimaadka wasiirka xigeenkeeda iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha ay qusaysaa arimahaasi waxaa si weyn looga hadlay xaaladda bini'aadminimada ee ka jirta waxaana warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo runtii si weyn u faahfaahisay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo sida ay u kala daran yihiin iyo sida loogu baahan yahay in loo gurmado falanqayn iyo wadahadal dheer kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxa uu ku baaqay in si degdega loogu howlgalo sidii dadka soomaaliyeed loo caawin lahaa oo laysaga kaashan lahaa gacanna doorashada lagu wado gacanna sidoo kale lagu wado arrimaha gargaarka iyo caawinta dadka dhibaataysan waxaa ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiira oo ka kooban oo ay gudoomiye u tahay wasaaradda arrimaha gargaarka waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda wasaaradda qorsheynta wasaaradda caafimaadka wasaaradda warfaafinta wasaaradda beeraha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha dhammaantoodna waxa ay maalin walba ay ka shaqeynayaan sidii dadka soomaaliyeed loo caawin lahaa waxaa sidoo kale la isugu yeeray kulamo joogta oo maalmaha soo socda ra'iisul wasaaruhu uu la yeelan doono ganacsatada soomaaliyeed culimada soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ee soomaaliya maaragtay gacanta siiya waxaana ra'iisul wasaaruhu ugu baaqay qof kasta oo soomaaliyeed gaar ahaan qurba joogta iyo dadka jaaladiyaha dibadda inay soo caawiyaan walaalahood maadaama xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso dadka dhibaataysanna biyo la-aanta iyo cuntadu ay maaragtay qaarkood xoolihii ay ka dhammaadeen qaarna hadda cabsi laga qabo in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo caawiyo